warbixintan waxaan diirada ku saari doonaa baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira magaalada qaarar oo dhacda bartamaha magaalooyinka Jidal iyo Yube ee bariga magaalada Ceyrigaabo waxana magaalada noo dhawaan la aasaasay durba ka muuqda kobac dhaqaale kaasi oo jahliyada ka soo jeeda deegaanada qaarar ay ka hirgeliyeen hase yeeshee sidaasi oo ay tahay misana waxaa jira baahiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka waxbarashada biyaha oo dadka deegaankaasi xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ka dalbadeen in riig biyo loo sameeyo halkaasi waxana iyagu oo ka hadlaya arrimahaasi hadalladoodii ka mid ahaa magaalada qaarar oo la bilaabay 12-kii bishii 2016 dhismaheeda dhagax waxaan leeyahay waa magaalo cusub oo kusoo biirtay magaalooyinka degmada Ceyrigaabo baahi magaalo baahida ay leedahay oo dhanna waa leedahay baahiyada waxaanu codsanaynaa in aad looga gargaaro dhinaca caafimaadka oo health boardka loo keeno tikitskii iyo caafimaadka degdeg ahaa maadaama caafimaadku hadda halis ba yahay guud ahaan iskuulka loo kordhiyo in loo sameeyo ceel kii loo soo dedejiyo wasaaradda macdanta wasaaradda biyuhu waagdhul sarfeega ay ka qaaday qaarar inay biyihii ay lagama maarmaan yihiin oo ay biyihiina u soo dedejiso oo riigii qaarar la keeno si degdeg arrintaana si gaar anugu codsayna wasiirka biyaha ee dhisnayd baahiyuhuna kuwa laga warbixiyey weeye waqtigu dee waa la ogyahay in abaaro ka dhaceen abaaraha wax badan waxyeelooyin badan ay magaalada ku saameeyeen marka waxay u baahan tahay sidaa la sheegay biyo male riiga way u baahan tahay magacaygu waxa weyaan casha cabdalla dacaale waxaan kasoo qalin jabay kliniga nersi waxaan kaga soo baxay jaamacadda waddanka etoobiya waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo magaalada qaarar inaan u adeego dadkayga baahiyaha caafimaad u baahi qaba hay-adaha waxaan ka codsanayaa inay nala soo gaadhaan dawooyinka iyo waxyaabaan u baahanahay ceelasha waa u baahanahay waxyaaba miyigu waad ogtihiin maanta dee xooluhu baahan yahay aad iyo aad baanu daawada taa kula uga baahanahay dadweynaha halka dhisayna waa dadaalayaan waxyaala wixii taagtooda waa u taagan yihiin waa diyaar qaararkii dadkani ay u baahi qabeen dadkani waa dad abaar baaxad dheer oo muddo dheer haysatay ay ku soo dhacday isugu yimi meesha waxay u baahan yihiin waxqabad waxa laala wixii loo qaban karo tuulad waxay u baahan tahay sidaa loo sheegay caafimaad waxbarashada oo iskuulkii qudhisan yahay oo iminka galaasyada in loo kordhiyo ceel biyo in dhinaca iskuulka ma garanaysaa la ballaariyo waxay u baahan tahay health booska in MCH loo bedelo oo daawooyinkii la keeno dadka deegaan ku xeeran oo aad iyo aad u tiro badan awgeed waxay kale u baahan tahay dhinaca biyaha oo aan wax riiga aanay magaaladu lahayn haddaan nahay bahda waxbarashada ama jaamacaadka insha allahu tacaala wixii aanu ka tari karno dhinacyadaasoo dhan waa ka taraynaa dhanka kalena dadka deegaanadaasi ayaa sheegay inaanay wax caawimaha soo gaadhin xilligii abaarta halista badani ka taagnay deegaanadaasi marka laga reebo deeqa raashina oo ka koobna 4 kuwaasi oo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka qaarar ay soo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu halakeeyeen deegaanadaasi waxayna yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaan halkan ku qaybinaynaa annagoo aqooladayada jaaliyadda magaalada ee qaarar foundation gaashaan qaybintii ama raashi qaybintii labaad afraad ee 88 qoys annagu maadaama aanu markaa nahay jaaliyaddii Ceyrigaabo ama guddidii Ceyrigaabo ee qaarar foundation ama jaaliyadda reer qaarood waxaanu raashinkakan ku wareejinay oo ka hadli doonaan ku wareejin doonaa waayeelka iyo maamulka guddida magaalada waxaanu halkan keenay raashinkii jaaliyadda qaarar foundation oo ay ku taakulaynayeen dadka abaaruhu ay halakeeyeen waana markii afraad waxa aanu halka kan noogu yimi oo lagu qaybinayaa raashinka gaashaan foor oo jaaliyadda dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka gruubka wixii jaaliyadda dibadda sadaqadan baxsatay haddaanu lahay odayaasha Ceyrigaabo ka yimi oo dusha kala socda nidaamadu si aad iyo aada bay u fiican yihiin si habsamile bay ku dhacayaan halka waxaan uga mahadcelinaynaa gruubka waxa weeye dibadda oo qaarar baan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad baan waxa maantana soo gaaray raashinkii la bixin jiray aadna aan uga gudoonay jahliyada guddi ayaan horta gaashaan foor ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waan u mahadnaqaynaa raashinka waynu soo gaarsiisay si kastaba ahaatee dadka deegaanka qaarar ayaa waxa ka muuqata u heelanaanta iyo horumarinta dhinacyada kaabayaasha bulshada waxaana taasi sababay isku xidhnaanta jahliyadda dibadda ee deegaanadaasi ka soo jeeda waxayna halkaasi xadhigga kaga jareen magaalada qaarar iyagoo sheegay in cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta bulshada ay u furan tahay magaaladaasi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag